مامل كتشام عدا سنة قد مدى عير قابوية مناسبة سور دوينة هول كتشام عدا سيوغو سمية يحمناها قد دا قودة كتشام عدا سنة قد دوان صومك عابي برسابك قبل كتشام عدا أحمد عبد فلاي وحنا مناسبة سور دوين تا كسو قيب قلي مسولين تا مامل كتشام عدا مدى عير قابو حل ديبان نوي سود ويال قد دا عصوبة كتشام عدا لو مقا عابي قد دي هوري كتشام عدا سي أقوان يها ناردي إيادة دوينة كلي وقورينا وحا الكاسي هذا الكيسيقى كالدن بيي محمد حسين فرشار عاول رشيد أحمد يشعاي محمود علمي أو كوكالا هادلي أفكا مامول كتشام عدا يكن معلمين تا باركو وحوكا كوبيني هاي كوبيو طبان حبنود وحدوان سهر قبله أقود واقعي برسابك قبل كسناك أن حبنها باركا هرالو يري مقعيدو دو شادهات كداوتين دمانتود هل كان واحد نقالا شوكا قيب كاميدا وان أنوغو أركو إنا يهين قيبتي وقو عسلايد أما محايتو رقلقا كو آن لهايد degmada Caarigaabo haantii marka laga hadlayo boardka jaamacaduhu waa meelaha ay ku kala horumaraan jaamacada waxa ka maqnayd xaq ay lahayd oo kaga maqnaa qaranka hadaan ugu horeeyo kulay aniga ku hadlaya afka madaxweynaha jaamacada ka maamulka iyo ka ardaydaba waxaan si xushmad iyo maamus leh oo meeqaam sare leh u soo dhaweynaya boardka cusub ee uu noo magacaabay gudoomiyaha gobolku boorkaas oo jaamacaddu in muddo ah ay u dhitinaysay boorkan kulay maxamed ahaan waxaan u arkaa inuu noqon doono cadceed cusub oo soo baxday oo weli waqtigeeda soo baxday gobolka Sanaag gaar ahaan jaamacadda Sanaag jaamacaduhu way ka siman yihiin ardayda sidoo kale way ka siman yihiin macallimiinta waxay kaloo ka siman yihiin maamulka laakiinse waxa isdhaafiya waxa weeye وحبناها قد دا قد اما بورد من باريسكاي جامعاتو ليلها وحا كالو جرتا انا ان او مهاد نقنو انو اه مامولكي جامعات بورد هورين ولسو شقيي جامعات دا قروح دان اينا اركينو سو غارسيي وحان لايا هاي بورد كا عصب وحاويان هاوشا لايدين اقمضينا وحان الهي دين كارتين انو الهي دين كو استرو الهي دين كو غرب غلو jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardaydeedu iyo maamulkeeduna wax idin leeyahay soo dhawaada ardaydu markay jaamacadda ku jirto waxyaabo badan bay u baahan yihiin salaahano kale fakaladan caafimaadko kale waxa baahan yahay waxyaabo dheeraada oo ku xiran maamulka jaamacadda iyo maamulka gobolka sidoo kalena waxaa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii guddidii hore ee jaamacadda Sanaag iyo xubnaha guddida cusub ee jaamacadda Sanaag loo magacaabay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale laakiin ta muhiimka waxa weeye tiimka halka laga sheegay hadeenan gidigeen gacmaha isqabsan jaamacadda la wada iman ee ardayda secondary ka baxda aan soo amirin deerunti jaamacaddeen dhismayso boorka cusub ee jaamacadda ay imika loo sameeyay kaasoo aan aaminsanahay inuu noqon doono boorkii horumarin lahaa dad firfircoon oo ku jira awgeed gudoomiyihiinni iyo hawlihiinni kolba hawl badan bay idin taal ilaahay idin fududeeyo gudoomiyahaana ku faraxno oo boorka gudoomiye ku aana insha Allah doorta waalidiinta gobolka ku nool inay ardooda keenaan jaamacadda University Sanaag jaamacadda Sanaag in badan baa la soo waday 2004 kii baa la bilaabay iyadoo 2003 lagu bilaabay guddiga macallin kuna waa la mid macallin tayo leh hadaa keen arday tayo leh keen maayo dakhliga ayaa ardayda jaamacadda soo galaysan waxay ku xiran tahay nidaamka iyo tayada jaamacadda idinku waxa ku sameysan qoladina maamulka waxaad eegi doontaan waxa documentation kale yado ama tababarka waxa uu weyn ilaali doonaa wax weeye in boorka xubin waliba saxiixdo waajibka qoraal lagu soo saari doono oo ah inuu yimaado mar kasta oo loo baahan yahay hadaan jeed arin uu maqan yahay caafimaad ama wadanka ka maqnayn import xubinta boorka ay ka soo qayb gasho kulan kasta ama ardi qalin jabinaysa ama jaamacaddu haday u yeedho ama hadii kulankii boorka u ahaan lahaa maamulka gobolka codsanaya inay guddi waalidiin jaamacadda u sameeyaan waalidiinta faraha badan ee ardaydoodu dhigato kuwii ay ka baxeen oo aan nala shaqeeya inaad noo samirtaan anaguna aan waxba la hadhi doonin haddan inay tahay qoriisu dhiib soo bilowday maalintii dhulkan la dhagax dhigay ilaa maantana halka aynu aragno maraya gabagabadii munaasabadan soo dhawayntahaydna waxaa halkaasii ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleeyah Axmed Sheekh soo dhawaynaya boordka cusub ee jaamacadda loo magacaabay iyagana waxaan leenahay soo dhawaada
qoladii hore oo gacanta ku haystay oo boordka ay ka bedeleen waynu sii sagootayna waxa qoladan boordka ay hadeer la magacaabay hadaydan la shaqeyn oo aan bulshada reer ceergaaba la shaqeyn waxa laala waxay qaban karaan ma jirto iyaga laftigooda waa niman la soo lugooyay noqonayaan dadku waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo Cabdiraxmaan Axmed Ilse